بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو وناكسن لجيسيال لما انتين بميلك السؤال جوكتان وعاوات نغلاس عطان كسو لوادة برنامج كان يقوبانها ورارك شبالاء اسمقل وناكسن مركل اخيارتها ودا نغلاس عطاي عاوات وهبيني متلاداها واربعايس وقليسو تاريخنا يكوب بيغانتهاي سقالي اللباتنكا بشا طبنات يا اكتوبر لبدا كون يا سقالي طبنكا قضبدا برنامجكا عاواني دي كوكوها يؤذين كونا عادكو مغلي دونتان وحاكا من نقونا اياه ورار ديرادا او كسو بحايا دقال قسارجي سيو عيدنكا دولادا فدرالكا سوماليا ايو حركادا الشباب كل حمري ديقان نو كميدا قبلكا شابلادا هوسي كدي مركي فريسمو عيدنكا دولادا كسوغنايين ويري قرشيسان ايكو قادين الشباب سداي وحود لعين iya qasaaraha guud ahaaneed ee barnaamijkeena idin kugu soo gudbin doona waxaad kala maqli doontaan dhigaysiyaal barnaamijkeena qayb ka noqonaya meedad hor leh oo laga helay xaafado kamida magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasii oo wali laga baarayo dadkii ku dhintay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Baladweyne ee ka dhashay fatahada wabiga Shabeelle hadaba maamulka gobolka Hiiraan maxay ka tilmaameen tirada dadka laga soo helay halkaasii الحمد لله بجودك المطار دكتي مغنا دونك إلى الدقيقتي الحمد لله ما انتشم أيام حنوض عم حلمي الحمد لله سنتي حنوض أكثر كمزة وحالك أنا كنت من ثلاث سمانتا نتك مزة وحواي إيه في أي حمر وطبنا برنامج كان وحاسكم مغلي دون ساندقي السيال وراركي وقدم بيي وربي ورئيسيان ونكاقها إنو حال كشعب كي بلد وينه waxaad kala maqli doontaan barnaamijkan idin ku haya madaxweynaha maamul goboleedka Hiir Shabeelle iyo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Baladweyne halkaasii oo uu saxaafadda kula hadlay kuna sharaxay dhibaatooyinka ugu badan ee shacabka Baladweyne ay kala kulmeen daadadkii ka dhashay fatahada wabiga Shabeelle maanta waa soo wada dulmahnay magaalada boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 90 ee biyaha ayaa ka koreeya magaalad runtii magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya oo dhammaanteed laga soo wada baxay oo qof ku nool uusan jirin dhibka intaas le'eg waa dareen kartiin haddaba maxaa ka mid ah qorshayaasha hadda uu ku tagay magaaladaasi iyo waxyaabaha shacabkaasi uu la garab istaagayo barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan isagoo arrinta iyo arrimo kale faahfaahin ka bixi doona waxaad kaloo maqli doontaan dhegeystayaal shir looga hadlayo gurmadka iyo gargaarka bini'aadnimo ee degdega ah ee loo qorsheeyay dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay daadadkii ka dhashay fatahada wabiga Shabeelle oo lagu qabtay magaalada Muqdisho haddaba maxaa ka mid ah go'aanada muhiimka ah ee ka soo baxay shirkaasi saamadashu ballanqaaday in la xoojiyo lana sii wado dadaalada hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka ka dhashay daadadka lagana dhigo hooshaasi tan ugu mudan ee ay tahay in si dhaqsi ah loo qabto barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal intiini la socota barnaamijka qubanaha sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo si faahfaahsan uga hadlay kormeer maanta uu ku tagay xarumo ciidan oo ku yaalla magaalada Qardho halkaasi oo uu maanta booqday isagoona si faahfaahsan uga hadlay ayaba quseeya xiisado siyaasadeed oo dhowaanahanba ka taagnaa deegaano ka mid ah gobolka Bari waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqono kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dowladda aan qaadnay idinkana waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar annagana waxaa naga xusaa waa waxqabad iyo dowladnimo waa mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaad maqli doontaan dhegeystayaal booqasho maanta ugu tagay magaalada Qardho iyo weliba isagoo sharaxaad guud ka bixinaya waxyaabaha maanta magaalada uu u tegay iyo dhaliilo shacabka magaaladaasi ay u jeedinayaan maamulka uu hoggaaminayo Saciid Dane waxaa sidoo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan dhegeystayaal madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in dhibaatada ugu badan ee fatahada wabiga Shabeelle waa wabiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu badan tahay dhibaatadii ka dhalatay daadadkii soo galay ee qaaday shacabka degmada Bardaale ee gobolka Bay halkaasi oo uu sheegay xaalkeedu inuu yahay mid aad u daran
deegaanada lagu guuray degmooyinka qaarkood oo koonfur galbeed ay ugu baran tahay degmada Bardaale oo say u dhan tahay maxay ahayd dadkii ay jooga taagan yihiin aysan hoy haysanin, cunno haysanin, jiif haysanin, caafimaad haysanin, biyo haysanin. Marka deegaano kale oo lamid waa jiraan laakiin degmada ugu daran waayo. Waxaan leenahay dadka adduunyada meel kasta ay joogaan dadkaas. Barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal, isagoo arrintaasi iyo arrimo kale sharaxaad guud ka bixin doona Cabdixasiis Lafta Garaan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya dhegeystayaal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland oo digniin adag u diray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi kadib markii ay sheegeen inuu ka gaabiyey xuquuqdii maamulka ay ku lahaayeen shacabka dega bariga gobolka Sanaag, isla markaana ku eedeeyey inuu iska soo magacaabo had iyo jeer dad aan qaadi karin mas-uuliyadda gobolka iyo degmooyinkaasi. Arrintaasi oo ay sheegeen inay iska hor keentay bulshada degta bariga gobolka Sanaag. maalin wax lay waxbuusan sameynaya madaxweynuhu waxbuusan shifalka sabab ciidu kala tusaa mishta wixii ku soo dega baad soo noqon saar ma waxii ba ku la wadiin dulkayga maalin wax soo magacdo waxaan lan wadankiiba waxaan iga wadiin dulkayga diga kan ku soo jeedno xilabal la xamay marka sawad ku shaqeynaya oo hagaaga talada qaado aan ku siino madaxweyne hadii kala saadiga cirka roob ku barnaamijkeena ayaa ku maqli doontaan dhigeystayaal warbixino iyo warar aanu kaga helno xilibanadaasi qodobadaasi waxaan ugu soo kordhay aanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena qubanaha farsamada istuudiyaha koobaad waa Cabdinaasir Cabdiraxmaan waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya oo soo saaray maxamed daahir degane ku soo dhowaada dhegaystayaal mar kale iyo mar kale mar kale iyo mar kale barnaamijkeenii qubanaha wararka shabelle waa hagaag dhegaystayaal barnaamijku waa qubanaha idaacadda shabelle ee magaalada muqdishona waad nagala socotaan gurdhow ayaad maqli doontaan qodobo dhowra oo hordhac barnaamijkeena aad ku maqlaysiin oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka badan ee ka taagan magaalada beledweyne iyo meydad horle oo maanta laga helay iyo waxyaabahay kala ahaayeen xaaladda dadka ceel jaalle ku sugan iyo gurmadkii ay filayeen oo la aaminsan yahay inaanu gaarin weli. laakiin haddii aanu ka hormarno, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shabeelle wareysi siiyey ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda dadka uu saameeyey daadkii ka soo rogmaday fatahaadda webiga shabeelle uu ka sameeyey magaalada beledweyne, isaga oo sheegay ama qaba fikirka ah in laga gaabiyey oo dowladdu ka gaabisay u gurmashada dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkii fatahaadda webiga shabeelle, isagoona sidoo kale dhaliil u jeediyey hay-adaha samafalka oo uu sheegay in kaalintii laga sugayey aysan gudan, isla markaasina ay ka muuqato shaqadooda dhaliil aada u badan. telefoonka ayaan kula hadlay arrintaasi iyo arrimo kale oo quseeya amniga dalka ayuu dowladda ku dhaliilay. waxaana ugu horreyntii aan weydiiyey bal aragtida uu ka qabo sida dowladda federaalku ay ugu gurmatay dadkii uu saameeyey daadkii fatahaadda webiga shabeelle ee magaalada beledweyne. bismillahi raxmaani raxiim waa mahadsan tahay siyaasada mida waxaan u mahadcelinayaa adiga iyo dhegeystayaasha raadiga shabeelle. runtii yani arrintan fatahaadda webiyada yani horta waa wax soo noqnoqday waaye, waxayna u baahan tahay xal waaro, xal yani in laga gaaro oo aysan noqonin mar walba in yani markii wadiga iyo roobabka ay bilowdaan bin yani fatahaad noocaan oo kale ay dhacdo oo dadka ay barakiciyaan oo ay dhibaatooyin caafimaad ay aruuraan. marka koowaad waxaa laga rabaa dowladda inay la timaado aragti iyo qaab arrimahaas yani looga hortegi karo si aysan u soo noqnoqonin. midda labaad waxaan isleeyahay waxaa jira gaaris weyn, aniga shan cisho ka hor ayaan yani darta twitterka aan soo dhigay in yani dhibaato ay soo socoto loona baahan yahay in wax laga qabto. nasiib darro ma aysan dhicin in gurmad isla markiiba la sameeyo. afar maalin kadib ayaan waxaan maqlay la yiri guddi ayaa la sameeyey, guddi iyo yani go-aaman iyo qorshe inay la yimaadaan waqtiga qaadanaysa, taasna waxay keentay shalay wixii dhacay dhibkii dhacay inay doon ay meeshii ku qallifnato ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ay ku geeriyoodaan. runtii dhibaato weyn oo laga hortegi karay ayaa meeshaas ka dhacday. runtii haddii xukuumadda iyo qaadada ahayd yani waxyaabihii loo baahnaa in la sameeyo haday sameyn lahayd, taasna ma ay sulicin. marka
waxaan muuqatay inuu daarad jiro guud ahaan waxaa muuqatay in gobolka maamulka hirshada la aada hooga gaadiyey yani oo aan yani layska saarin xil aan layska saarin yani nolosha dadkana aan xil iska saarin horumarkiisana aan xil iska saarin taasina ay keentay in yani asaga dhanba gobolkii hiiraankii maa hirshada loo dhan yani in yani tixgelinta iyo qadarinta iyo culayska iyo xajmiga maamul goboleedyada kale ay leeyihiin inaysan xirin ayaa muuqato hadee waxaa yahay dowladda mas-uuliyadaa saaran in dadkaas kalaataysan inay wax u qabato ilaa iyo haddana dee wax la qabtay oo hadda jira ma jiraan waxaa arkaya madaxweynaha oo lahaa xildhibaanada lacag layska gooyaano runtii mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa madaxweynaha asaga waddankii madaxweyne ka ah asagaa la rabaa yacni sida dhaqaalaha meelaha kaleba loogu waxeeyo waqtiyada aysan dhibaato ayadoo aysan jirin loo maalgeliyo wax loogu qabto sidaasi lamid a dadki ay dhibaato soo wajahday dhimasho ay dhacday fara badan ilaa iyo haddana yani ilaa iyo boqolaal kun oo faamili ay banaanka taagan yihiin caafimaad darana ay kusii xigto iyo koloora inuu dilaaco iyo waxyaabahaasna ay imaanayaan yani waxaa moodaa in qorshe aan la dejinin arrimahaas oo dhan lagu maaraynayo waa tahay marka waxaad sheegtay in laga gaari karay oo loo gurman karay dadkaas dhibaatada intii aysa dhicin ka hor oo waddooyin ay furnaayeen marka maxaa dowladdu ay ka gaabisay hal iyo laba ko waxay ka gaabisay dee masiibada markay intaysan bilaaban baa larabaa marka hore in wax laga qabto shan cisho ka hor ayaana yiri dhibaataa soo socoto oo barakici markuu bilaabanayo dowladda waxaan abiil baa u diray ayada keliya weliba abiilku ma ayan jirin ayada dowladda iyo hay-adahan xuquuqa insaanka ee wax ka qabta dhibaatooyinkan oo kaleeto ayaan yani u diray fariin aan leeyahay dhibaataa soo socota wax laga qabto kow isla markiiba in wax laga qabtay ay ahayd isla markaasba in yani qiimeyn la sameeyo markii qiimeyn la sameeyana yani daba uu socdo ficilkiina uu daba socdo wax lagu qabtay intaba ma aysan dhicin waxaa dhacday oo adma socotaa shalay in yani dhimasho badan ay meesha ka dhacday weliba dad yani u yimid waddankoodii gobolkoodii inay wax ka qabtaan oo dibadaha ka yimid ayaa ku jirta laba muuqdaa ku jirta oo qurbaha ka timid oo la shaqaynayay maamulka waa tahay marka gurmad ayaa dowladdu samaysay diyaarado badan ayaa ka degay magaalada si ay dadka ugu gurmadaan oo u caawiyaan arrintaas miyaysan muujinayn in mas-uuliyaddii ay gudatay dowladdu wallahi waxay u baahan tahay hadee ma aqaana in adaaratiin kale madaxweynaha inuu lahaa ayaan arkayay maanta xildhibaanadu lacag layska aruuriyaano marka waxaa ii muuqato qorsho arrintaa wax looga qabanaya inaysan jirin haddii ay jiro qorshena qorshaha waa in shacabka lala wadaagaayo la yidhaahdaa saasaan wax u samaynaynaa ilaa iyo hadda yacni diyaarada lagu taga meesha xalka ma aha dad dhibaataysan waaye dhibaatada in laga saaro ayaa loo baahan yahay waxay u baahan tahay ficil uma baahna dad in la diro oo la yidhaahdo wabdi iyo wafuudi iyo guddi ayaa meesha tegaya oo arrimahaas soo qiimeynaya in la yidhaahdo hadda uma baahne hadda ficil ay u baahan tahay laakiin xildhibaane dowladdii adigoo aad ka tirsanayd madaxweyne xasan sheekh dhowr jeer baa sidaan oo kale ay dhacday oo fatahaada webiga uu soona noqday dhibaatooyin badanna waa geystay waadna og tahay in la heli karo wadiiqo looga hortago marka maxaa u gaara dowladdan dadaalkeeda hadda maxaa u gaara oo uga duwan tahay dowladdii hore ilaa dhaliishu si guud bay u muuqataa ma dhaliishu dowladdan tii horeba waa saaro waxaan ihi arrimahan waa arrimo soo noqnoqday una baahan xal waaro xal in laga gaaro oo dhibaatadan ma aha moog tahay dhibaato aan la xalin karin maa waa dhibaato laga hortegi karo la xalin karo marka hadda yacni cidda mas-uuliyadda leh dowladdii hore waqtigeedii lama joogo dowladda hadda joogto ayay mas-uuliyadda ku dhacaysaa dhaliisha hadda imaanaysana dowladda hadda socoto ayay ku socota ay dowladdii horea wax waxay weyse ayagana yaysan wax waxay micnaha ma aha micnaha waxa waaye mas-uuliyadda cid bay hadda saaran tahay ciddii waqtigaas ay saaran tahay waxay qaban kartayna waa qabatay gaabis ha jiro halkii la rabay inay gaaraan oo aan ku sheegayo xal waara in la keenaa loo baahan yahay ha keeni weyso laakiin midda hadda mas-uuliyadda haysaan waxaan leynahay ayadoo hadda saaran yahay ayada waa cidda dhaliisha ay ku socoto ayada waayo cidda laga rabay inay xal waara ay keento ayada waayo in yacni in ay mas-uuliyooyinka hadda socda inay wax ka qabato marka dowladdii hore waa waxay jirtay waxaas yani wax micnada ma samaynayaan waxaa la rabaa cidda waqtiga mas-uuliyadda hayso lagala xisaabtamayo waa dowladda hadda jirto waa gartay xildhibaane adigoo aad iyo aad u mahadsan
wasiirkii amniga ayaad ahayd dawladda Soomaaliya hawl adag oo aad u muhiimna dalka ayaad ka soo qabatay ila haddana xiliban baa taa ku jira madaxda dalka amniga Soomaaliya aad ba dadka Soomaaliyeed iyo bisha caalamku ba ay isheegu hayaan waa meesha dalka uu inta badan ku kaliita la yiraahdo marka bal hadaa dib u eegto hay'adaha amaanka ee dalka iyo isbadbedeladii dhacay sida in ciidamadii nabadgudda lagu daray booliska iyo in talaabooyin kala duwan oo noocaas ah xagga amniga loo qaaday dawladdu ay dardar gelisay bixinta mushaaraadka ciidanka oo si joogto ah ay u soo gelisay haddana dalku waa sidiisii isbedel weyn ama guulihii la filayo wali lama helin maxay kula tahay sababta walaa wax amni la dardar geliyay oo wax looga qabanayo aniga oo hadda ii muuqda ma jiraan ciidamada amni marka laga hadlayo shabaab iyo dagaalkiisii amni waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed waayo dadka dhanka wada baxayso maamul goboleedyada waa inay qayb ka noqdaan dowladda hadda jirta waa la socotaa in maamul goboleedyadii ay dagaal ku qaatay oo aysan jirin hal maamul goboleed oo ay heshiis fatahe qaadanayo la dagaalanka sida shabaab waa yani waxaa loo baahnaa marka inay yani wada shaqeyn ay jirtaa ka dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ciidamadeeda si ay yani dagaalka uga wada qayb qaataan taas ma jirto waxaana caday ku ah waagii intaan dowladdu ka horreysay Johar Gaari dawaayadeedu ku tegi jiray aniga dhowr habeen baan baxay jidka aad aan u mali jiro xildhibaanada laga soo doortay dhan jidka ayay wada mareen xaggayna saasaan lagu soo doortay hadda waa ogtaa inaan dalcada tegi karin yani amniga meeshuu maraayo waa meeshaas marka wax la dardar geliyey oo aan u jeedo hadda oo muuqda malaxa hay-adana rasuulida aad ka hadlaysid hay-addii gabay ahaanba waa la baabiiyey waxaa la socotaa in infiltration baahsan ama maxaa la yidhahdaa sharaabkii ay si yani aad iyo aad u weyn ay u dhex galeen hay-addiina rasuulida oo yani intay ka hartay kolleytii badankood waa la baabiiyey ba hay-addii yani complete waa la baabiyey anigu hadda ma garanayo in yani nabad sugida ay jirtay in kaleeto laakiin waxaa ogahay in la baabiiyey waxa jirana waa waran qoladii maxaa la yidhahdaa unitkii waran iyo midii ahayd gaashaan oo ay iyagana gacanta ku hayaan mushaaraadkooda iyo howlgaladoodaba ay gacanta ku hayaan dowladda Maraykanka marka ma garanayo aniga yani ciidamo la dhisay iyo istraatiiji ama siyaasad amni lagu sugayo oo ay dowladda la timid oo lagaga adkaan kara amniga lagu sugi kara al-shabaabna lagu soo afjari kara aniga ima muuqata waa tahay marka waxaa tidhi way ku milmeen al-shabaab hay-adaha amniga ee dowladda arintaas dowladdu maxaa loogu hortegi waayay kula tahay wallaahi waxaa waaye dowladda u taala waa ayadaa rabaa inaad weydiisa su-aashaas maxaa amniga uga qaban weysaan maxay jidadku u xirxiran yihiin maxaa jidadka xirxiran amni darro ay u keenayaan maxaa hay-adihii amniga ay shaqaynaya ciidamadooda loo baabi'iyey maxaa yacni amniga loo sugi la'yahay waddanka iyo gaar ahaan magaalada caasimadan muqdisho maxaa loo sugi la'yahay ayadoo weliba yacni waddanka lagu geeda canshuuraadka laga qaada muwaadiniinta soomaaliyeed ee dad u badan deegaankoodu u badan yahay xamar ayadoo laga qaado canshuuraha laga qaado lagu waxaayo maxaa intaas loo waxay la'yahay waa su-aal fiican laakiin waxay u baahan tahay cidda la weydiinayo waa cidda xukunka haysa marka ayaga ayay tahay inay yacni jawaabtii aad raadinaysa inaad ka hesho say ila tahay aniga laakiin ciladaha jira waa ku sheegay waa ku tilmaamay cilado badan inay jiraan dhaqankii amni lagu sugaayayna uusan aniga ii muuqanin hadda sirdoonka Soomaaliya ayaa la tilmaamaa in uu xoogeystay oo la dardar geliyey howlaha sirdoon adigu taa ma aaminsan tahay inay jirto wallaahi de ma aqaana aniga in sirdoon la dardar geliyey inay jirto anigu ma aqaano sirdoon ciidan la baabiiyey ciidamada sirdoonka ahaa ee jiray waagii hore ee khibrada lahaa ee shaqaynayay ee xogta ka soo helaya ashlaab gudahooda in la yacni la kala jiraan la ogaxay haddee sirdoon sir ay keeneen oo lagu howlgalay ama wax lagu qabtayn ma aanan arag marka dee sirdoonku waa muhiim waa qaybta ugu weyn ee nabad sugidda waa in xogta iyo sirta cadowga aada heshi waxa la yidhahdo counter intelligence inaad unit inaad leedahay waa xogta ku keenaya xogtaasna aada kusal aad ku howlgashaa marka yacni mabdaciyan waa wax fiican in la xoojiyo
هل يراد يونيت كان أو كانتر إنتليجنس يونيت كان حط الشيء هلايو إلا حيجي واشو عنتها لكن دي ما أعرف يعني وما أفهم وما يعني لا يوجد حيجي سيستان وقت المركز قد انبينتي مدن حلبان هذه ومعتسان بل تلوين كاقة حق أمنقة وعادس الله دهي وحبا لغوية رسيحي كرا محيكو لتهي وصو جد النساء والله وحبا قصر كرا وكو وحوا إن يعني حسنو نسيا سيد وإن هلاما مقولة دولة إدراتها يدورد الإدراتها في الأحداغ يكرا فضان شها دبا يندو كان إن يعني أظنها reconciliation ka ama nabadaynta iyo wada hadalka in la xoojiyo waa mid meesha ku jirta sababtoo ah mar walba oo siyaasadda lagu kala tirsanaado oo dagaal siyaasadeed uu jiro al-shabaab waa markay ka faa'iideystaan ama hanu qotada cadawga ka dhacday Kismaayo oo weerarka Kismaayo ka dhacay ama hanu qotada kuwa xamar ka dhacayo oo ay u jeedaan yani in yani culayskii meeshii ay hadalna saaray aniga inna saaray dhanka siyaasadda iyo sidii cid walba cid kale ay ugu guuleysan lahayd ama ugu xoog badnaan lahayd meesha la saar lahaa haddii yacni la heshiis la yahay wada hadalka la bilaabo waxaad isbaha wax weyn ka taraysaa waxaa kale wax weyn ka taraaya in yacni istraatiijiyo iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasad wax looga qabanayo amnigana in yacni lala yimaado khaasatan magaalada Muqdisho oo runtii dadka reer Muqdisho sabar badan iyo dulqaad badan ay muujiyaan iyadoo aan ognahay ganacsiga inuu hoos u dhacay iyagoo aan ognahay in canshuur aysan xamili karin in maalin walba lagu soo laga qaado laga aruuriyo iyadoo waxyaalaha sidana ognahay isla markaasna yacni aysan jirin wax yacni taasiilaad ama adeegyo loo qabanayana aysan jirin oo laakiin loogu bedelay meeshaas in yacni la xanibo isku socodkii magaalada la xanibo isbitaalaadkii la aadan la yahay waayeelkii uu socon la yahay maxaa la yidhaahdaa iskuulladii la aad ka tegi la yahay dadkii xitaa ganacsiga ku lahaa meelaha qaarkood ay ganacsigoodii ay tegi laayeen marka waxaa loo baahan yahay istraatiijiyo iyo siyaasad in dowladda la timaado arrimahaas oo dhan looga gudbi karo laakiin waxaa asaas u ah in laga heshiiyo la helo xasilooni siyaasadeed si loogu soo wada jeesto in amniga wax laga wada qabo aad iyo aad buu maasiin dhigaystayaalkaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka soomaaliya haatanna ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka soomaaliya mudane cabdirasaaq cumar maxamed oo telefoonka igu waramayay barnaamijku waa qubanaha idaacadda shabeelle ee magaalada muqdisho waad nagala socotaan qaybihii dhexe ee qubnaha ayaad dhegaysanaysaan magaalada Baladweyne hadii aan weegno wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in meedad horle laga soo helay daadadka xaafada ka mid ah magaalada Baladweyne dul ceegaga waxaana wararku ay tilmaamayaan wali in baaritaanno halka ay ka jiraan lagu raadinayo meedadka dadka iyadoo ay jiraan dad kale oo wali la la'yahay laguna raadjoogo haddaba si xog badan aan u helno waxaa telefoonka aan kula xiriiray fiidnimadii caawa gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Cismaan Cali warrantii bal waxaan weydiiyey baaritaanada wali ay wadaan iyo ilaa hadda wixii ka soo baxay alxamdulilah hadda gurbis oo ahaa in la baaro dadkii maqnaa doorka ila degatay alxamdulilah maanta shan ayaan xubnoodaan helnay alxamdulilaahi shantii xubnood afar ka mida waa halkaanaan ku duugnay galabta maanta mid ka midana waxa waaye ahtc ayaa xamar u badnaa waxay daldageen in yani xamar loo soo gudbiyo barajiira la geliyo insha allah waa loo qaadaa xagga loo geynaa dadameynta ay saa cusubeen haddii ilaahay ilaa afarti kaloo maqan insha allah hadii ilaahay waxaa rajeynaynaa hadda gurub waa socdaa calan ugu dambeyn calan ilaa dib insha allah in la helaan ilaahay ka dadiinaynaa maxay kala ahayn marka dadka aad heysheen sheikh xuseen dadka maxay kala ahayn meedadka shanta ruux wallaahi ku dheeliyo aniga hadda inaan si dhexdalna ma aha laakiin sagaalkii shan ka mid ahaan helay dowladda intaan ka qabsanaynaa afar waa naga maqan tahay taasaa muhiim ah marka afar insha allah waxaan dhamaystiray marka bacdi aan raacay in aad u dhexay kala ahayn in la sheego markaasi ku aboon tahay laakiin meedadkii ayaan insha allah aan helnay oo meelo kala duwan aga kawaanka meel la yidhaahdo oo buundiyo ku taal iyo tuulada shibiru iyo caray jaasaan ka helnay wixii kalena aan shacnaa raadiskeedii aan ugu jiraa marka insha allah hadii ilaah yidhaahdo
شنان هم أفرام هم أفرام إن شاء الله وحكم الجرو من شعث كثير سنة ومرك يعني نقود أها ونحن ترى سنجد أسرنا ما أنت أسرنا والي هلي لكن تاسنا عمام وكينا أنا يموجون جرو لنا حكالا وشعث وها بشير وها سنة ما أنت نتجد هنا دي قرابي إن شاء الله إلا إلا هذا أفضل خاصة ونغم غنا تنكسرنا وحكرا مجران أفضل إن شاء الله حريدين إلى عبد إلى دين إلى هلو كدوا فاهم مجعين ويجبين بكاسي جمع لا يكسرون طيب بكاسا waa tahay marka wali waxa jira dad kale oo aad raadinaysaan iyo meelo gaar ah oo laga raadinayo ma hadda ku dhigid hadda aan arag aan hadda ognahay bulshadii dadkii dadana soo raacay wax badan la badbaadiyay marka shacabku waxay galeen dadkii la badbaadiyay galeen laakiin dhanka maamulka ayaa marka suxaalay ayaa arintoodu waxay noqotay in marka wax laga qabay dadkii la degtay marka insha Allah dhankaas hadda sagaalkaas hadda muhiim ah halkaas in sha Allah shan maanta hele afar waad maanta ay baaqinayeen xaqiiqada bulshada halkaas inuu hadda aan ku sheegay wax ay tuban jira oo asaga si gaar ah marka loo toogsanaa warkiisana uu soo gaaray sana in tiyan soo xiru xilal maanta helmay ee kawaanka meel yar ugu sii atisan keenay oo wadiga ay atisa atisa marka insha Allah asaga maanta ay dhigay taas ay soo sheegeen marka taas saa tamam ku qabo ugu jiro laakiin bulshada min ka bidaa naqoodo ahay oo yinka hadda hali la wareysanay dadka qaar qof ay wareysanayeen oo doorka dibid ay ninka dib adoogiisu waxa ka saaray ninka saaray wiilka markii shaqaalaha ay toosay jiruu ahaan marka seen maanta la helay waa duugay markii shaqaalaha waxa tan oo dambeeyay malaha afar taas baa hadda naga maqan afar tan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ila cawada ila digito maadaama dadan badan oo socda igana in la helo doono dibid aan insha Allah wixii ka faayna dadada la ilaali isugu laakiin ka faayna badan dadka ma loo taana mar hadii qofka meed waxdo khalas waa inuu jaamac waa inuu hebel waa idii tribe waa ay waqtigeed waa dhamaad marka wax waaye dagaalkaas shanaad heli afar waa dhimanta afar tan insha Allah waa tahay dawladda federaalka ee gudi ay arintan waxa saartay wad la socotaa gargaar baan wadnaa bay yiraahdeen ee gobolka aan ku daabuleyno shacabkii si loogu garab istaago dhibaatooyinka dhacdayna ee dadkii loo gacan siiyo ilaa hadda yaa idin la jooga oo aad garab istaag idin muujiyay dawladdii shweena malhayni maanta soo gaaray maxamed cabdiwaare iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan aya hadda maanta la joogaa wada marka ayaga ku dhay marka imaay midayba waxa ma yahay waxay bartaan midki in wax ka dhigaan marka shaqadaan ku dhigto kala ne marka leen wixii kala faafay iyo waxay noo wadaan in wax baaraad iyo shuraysa ay bigaan kala kumeyna oo dadka bigaan marka magac caawin maare suuga waa u fadhina dara gool ay tahay sadu tiin abeen hor waxa ka hawo yar ay doorka xayiray dhinka soo ay ka fuugu uma karo oo hadda ay hirshareer ay bigeen ariga waxa loo fadhiyaa kulay gudigan oo magacaaya madaxweyne farmaajo waana suugida waxa ay sheegeen oo dadka sheegeen waa dhig suugida waxay noo keenan insha Allah ila ilaado ma qari doono waa sheegi doona intaas ay keenan aan ii doona sidii ilaahay ilaado marka waa wax hadda aad loo dhoorayo dadka reer badweynay intaha ku hayaan ay hadalhaynta u badan hadda waxa waaye maxay dawladda keeni doontaa maxay imaan doonaan hadalhaynta u badan intaas waaye waana la suugaa insaanaad ilaa yiraahdo waana kaga maad celinaynaa runtii markii ugu horeysay in dowladda dhexe ay soo fargeliso barnaamijka ka jira gobolka yiraahdo waa sabab iyo isku dardaaniga taandi kala dardeer waa ka tan waa kaga maad celinaynaa laakiin waxaan sugeyn waxa waa inay yinaanaan ka bacdi waxa ay wadaan ay soo badhigaan waxa ay keenaan lama qari doono insha Allah waana kama cil doona waana sheegi doona insha Allah bal nolosha dadku waa sidii hadda ceel jaalle ku sugan maxaad nuga sheegi karaysaa nolosha dadka ma ku sheego nolol ma jirto meeshan dadku waa iska ku fuula waxba ay xayaan male marka laga reebo biyaha dadka biyaha alxamdulillaah yani biyaha saaf ay kamid tahay biyaha aad aad ugu dadaalay mas-uuliyiina aad aad ugu dadaalay laakiin haddii ay tahay dacihii kaydeeriki haddii ay tahay daawooyinki haddii ay tahay raashinki wili yani inkastoo maanta 300 qoys oo xago hora qadar jaarmis ay noo yimid oo ay yidhaahdeen wax badan ma wadna baqiyana qiimeyna maqdaayda laakiin si xalaab qolaan ku saabna ay dhahayn 300 Usmaan 300 Usmaan waxa la soo gudbay meesha ay ka tagnahay ceel daale erada iftiin dhinacan horana ina barakacayaan meesha ka dhigmay laga soo qoro dhinaca kale oo bidxan laga jirana barakacayaan ka dhigmay soo qoro kuwiyan faafiyaan xalay oo imaamka ay markay soo gudbiyeen sidii masaaki iyaga wax qaatay laakiin waa gal ka tahay meel 700 kun in ka badan ay joogto oo aan u caan sheegna aan ay sirhirin baahidood intay ay tahay waa u tahay marka dadkii waa dhibaatoo siiyay ilaahay xaggiisu u dhigtay mid yimaana dadka
يعني حد يسأل كلمة هي المكتب هذا شيء لا لكن ما مرهان كدولة هان ولي مثل هذا بهاناي أما دولة هذا على السواي أما ما مثل على السواي ولي جاي سيري لكن إن شاء الله دي لا إله إلا ربي لا إله إلا أنا دي لا إله أدب ما سين على السيال كاسين وحوها شيخ حسين عثمان علي gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo qadka telefoonka igu waramayay isagoo jooga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi barnaamijku waa qabana halkaas aad naga socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle hayda hadda Shabeelle magaalada Muqdisho waad naga socotaan qaybihii dhaxay barnaamijkan waad dhageysanaysaan hadii aanu igno magaalada Baladweyne xaalkeeda waxa maanta magaaladaasi gaaray wafdi hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare waa uu sheegay madaxweynuhu intii diyaaradda ay saarnaayeen inay dusha sare ka daawanayeen xaalada magaalada iyo daadadka wali dul sabeynaya xaafadaha magaaladaasi saxaafadda ayuu la hadlay waxana uu si faahfaahsan u sharaxay muhiimadda uu magaaladan u yimid iyo waliba xaaladda shacabka magaalada ku sugan gurmadka loo qorshay dadkan la soo gaarsiyay iyo baaq uu u dirayo gudaha ummada Soomaaliyeed ku aadan in ay gargaar u soo diraan dadkii dhibaato ay ka soo gaadhay fatahada wabiga Shabeelle marka hore haruntii aanad ugu xunahay oo ka tacsiineyna dadkii ku geeriyooday fatahadii ka dhacday magaalada Baladweyne sida gudoomiyuhu u sheegana qaarna meedkoodii la helay qaarna wali meedkoodii aan lahayn runtii magaalada Baladweyne masiibo ka dhacday maanta waa soo wada dulmarnay magaalada boqolkiiba sideetan ama boqolkiiba sagaashan biyaha ayaa ka koreeya magaalad runtii magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya oo dhammaanteed laga soo wada baxay oo qof ku nool uusan jirin dhibka intaas leeg waa dareem kartiin waxaan leenahay wixii Ilaahay keeno alxamdulilah laakiin meeshaas dhib xoog leh ka dhacay hadda annaga waxa noo yaal hawl aad u weyn waa sanadkii labaad oo ay soo noqotay fatahadan intan leeg fatahada soo noqotay xajmiga ay leeg tahay waa fatahadii lagu qiyaasi jiray konton kii sanaba mar aniga sida dugsiintii wasaaradda beerahana ha jiray aadan ula socdaa fatahadaha iyo arrimaheeda fatahadan oo kaleeto konton kii sanaba mar ayaa lagu qiyaasaa inay laba sano isku xigta ay soo noqoto marka caadi maaha sidaas daraaddeed arrintaas talay u baahan tahay fagaarooyin badan waa ka jeedinay ay ugu dambeysay kulankii SBF-ka hadda xamar ka dhacay in maamulka webiga Soomaaliya marka uu soo galo iyo inta Itoobiya naga xigtaba ha ahaatee in laga wada tashado maamulka webiga ayaa saldhig u ah in wax laga qabto fatahada webiga Shabeelle arrintaas runtii waa arrinta saldhigga u ah in laga gaaro xal waara fatahada soo noqnoqda hawsha hadda noo taal waa saddex waji wajiga hadda aan ku jirno oo wajiga ugu xanuun badana waa gurmadka waa dadka go'doonka waa dadka muxuu ahaa lala yahay waa dadka muxuu ahaa meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn la soo baadi goobo la soo bixiyo la soo saaro maanta markaan magaalada soo dulmarnay waa aragnay muxuu ahaa xaafado go'doona waa aragnay guryo go'doona runtii welwel fara badan ayaa wuxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go'doon ku yihiin arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha runtii waxaan aad mahad u celinaynaa ciidamada walaalaheena AMISOM iyo United Nations-ka oo ilaa iyo mataqaanaa usbuucaan oo dhan gurmadka nagula jiray wax alla waxay awood leeyihiin ha ahaadaan diyaarado iyo ha ahaadaan baabuur iyo ha ahaadaan ciidan iyo ha ahaadaan dad si gaar u tababaran oo dabaasha gurmadka nagula jiray aadan uga mahadcelinayaa wajiga ku xiga waa wajiga samafalka oo dadka dhibaateysan baahiyahooda bini'aadanimo biyaha ugu horeeya fayadhowrka cuntada hooyga daawada wajigaas runtii oo aan mataqaana sidii gudoomiyuhu u sheegay aan weli aad u bilaaban waxaan u baaqayaa dhammaan deeq bixiyaasha dowladda federaalka ganacsatada dadka qurbo joogta
gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Hirshabeel inay dadkii maxuu ahaay dhibaatooyinka ay gaartay fataahadu way u daran tahay beledweyne laakiin wibiga Shabeel oo dhan goole burde fataahadu waa ka bilaabatay Jowhar Mahaday Balcad kulli maanta waa soo wada marnay fataahadu waa soo wada aragnay wajiga saddexaad marka waa wajiga dib u kabashada iyo in dadkii guryahoodii dib loogu celiyo kaasina waxa uu hadhigaysiyaal madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaana sad maqliiseen uu sheegay in ay muhiim tahay dadku inay isu gurmadaan shacabka reer beledweynena waxa uu ku baaqay in la garab istaago dhinaca kale shir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana madashan kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ah xubno ka tirsan ay ku jiraan waxaana ay guud ahaan toodba madaxdii ka qayb gashay dalbeen in gargaar degdeg la gaarsiiyo shacabkii ay saameeyeen daadadkii fatahada wabiyada ka dhashay iyada oo arrintaas ay sheegeen inay muhiim u tahay bulsho weynta Soomaaliyeed xidhiirkooda iyo weliba iska warqabkooda qaar ka mid a dadkii ka qayb galay shirka oo hadallo kooban jeedinaya ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa qayb ka mid a oo ay ugu hadleen arrinta gurmadka mawduuc loogu hadlayso maanta wuxuu ahay xaalada ka jiro fatahada waddanka waa Hirshabeelle waa Jubbaland waa Koonfur Galbeed fursad fiican ayaan isku helnaa anaga iyo deeq bixiyaasha anagoo u bandhigna xaalada waddanka ka jiro si degdeg waddanka loo gurmado laakiin shaqo badan ay qabteen isbeddel weyn ayaa ka dhacay sanadka hore daadka markuu dhacay dadkiisi kadis laakiin sanadkan alxamdulillah waxaa lagu guuleystay ilaa kumanaan qofood in meesha laga badbaadiyo runtii guddi ahaan muraadka aan ka lahayn waa ka gaarnay waxay ahayd inaan indhaha caalamka kusoo jeedino waxa meesha dhacay iyadana waa suuro gashay shaqo baaxad leh oo xoog lehna waa socotaa meeshan waa lagu soo bandhigay madashu ballan qaaday in la xoojiyo lana sii wado dadaalada hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka ka dhashay daadadka lagana dhigo hooshaasi tan ugu mudan ee ay tahay in si dhaqsi ah loo qabto kuwaasina waxay ahayeen dhegeystayaal qaar ka mid a dadkii ka qayb galay maanta shir looga hadlay gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadada wabiyada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho barnaamijkuna waa qubanaha halkaas aad nagala socotaana waa Radio Shabeelle waa tahay dhegeystayaal barnaamijku waa qubanaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdishona waad naga dhegeysanaysaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna ka mid ah goobaha uu saameeyey daadkii ka dhashay fatahaada webiga iyada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen uu saxaafadda u sheegay maanta in dhibaatada ugu badan ay ka dhacday degmada Bardaale halkaasi oo ka tirsan gobolka Bay waxaana uu sheegay in dhammaan dadkii deganaa magaaladaas ay dibadda uga baxeen maadaama daadadku ay dul sabeynayaan guryaha dadkana ay guda galeen oo ay dumiyeen isla markaana ay jiraan dad dhibaatooyin kala duwan kala kulmay guud ahaan shacabkii ayaa magaalada bannaanka uga baxay xaalkooduna aad buu u liitaa sida madaxweynuhu sheegay hadal kooban ayuu siiyey saxaafadda maanta waxaana uu ku bilaabay waxaan sharaf taxsi u dareenaa dadkii shacabka Soomaaliyeed daadadka ay ku aafeeyeen deegaanada kala duwan gaar ahaan beledweyne dadkii ku dhintay oo webiga uu ku fatahay doontii ay la gadoontay ayagana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dadkii ehelkaa iyo dadka Soomaaliyeedna samir allaha ka siiyo waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha iyo khayriyaadka iyo donoriska dadka deeqaha bixiyo nimcada ilaahay alxamdulilaahi baa la yidhaahaa roobab tiro badanaa daay roobabka ayaga ahaa dadka adkaysigii baa yaraaday maadaama roobkii uu batay waxaa jira daadad tiro badan oo dad barakiciyey deegaanadan laga guuray degmooyinka qaarkood oo Koonfur Galbeed ay ugu daran tahay degmada Bardaale oo say u dhan tahay maxay dadkii ay isla wada taagan yihiin oysan hoy haysanin cunno haysanin jiif haysanin caafimaad haysanin biyo haysanin marka deegaano kale oo la mida waa jiraan laakiin degmada ugu daran waaye waxaan leenahay dadka adduunyada meel kasta ay joogaan dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada qabo in loo soo gurmado gurmo degdega la soo gaarsiiyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ganacsatada leh aqoonyahanka leh shaqaalaha leh kulligooda waxa maanta gurmadka ugu horreeya samayn kara ayaga waaye dadkaas walaalahooda nin walbaba wuxuu haysto inuu wax ka siiyo
وتهديك السيال غبي دم برامج كان وضع جسنا إنسان حلبانو كتير سن برلمان كسومالي لان أو كسوجدة بريج جبل كسناك أيا وحى أي شجرة قبب تين مقالة هرجسة وحنا أيكه لين عقبضة بدن عايشين إن مدحوينها مامل كسومالي لان مسبح عبدي وكهيو شعب كدجا بريج جبل كاسي وحنا يتلمامين إن جو أنا إسق أوجاره وجبل ككفلين يو أرين تاسو إسم وحبك أوجين سياسيين تب مامل كأمة تلية شعب كجبل كاسي قال كمدة حلبانو سيتحافظ الله علي وحنا أيكه لين أبدا كتير سنين موسب به عبدي. أبي كوسي دخل دفك هو وش إن لو ساعد خيرس بمان لأن هي باس سيد ميسو. وما له ما كده بس سيد على الصحبة. أبدا نجح حق أي قد يوافد كم ما شاء الله وحكم يشرم بقى. معه وحبا سوت تاسنا تطم تشعلها. لكن خيرس بمان لأن حوش يجيها. إن وده كتجي حق أي قاف. أوت. بريك سنة قلت له سكاش بعد صعبي. فما كلا كنت صعبي. هذا فيما يبقى ما شاء الله يلاحظون بعدين كحدرو دين. يا عرقاب وما عنده إيمان سبيل الله ما سلاح أيا باخك حريبا عديان دي سيئة محلوظة خبر وإيمان والبا ما عنده كدام بسرق بدي إنه وسكد ودقلون سوا دقلاء وحمق الوقت له وإينا وحمق شاه وحضوها مولي سمحكم الدين هذا شو ولا قوست هلا دي ولا قوست إني دك حلقة ستوي دي دي إيا دا وحبا باكي سنة سا وحد مودين حكم الدين شين دقلاء وكتشو أو بعثي إلا كشفه قرآن لقوا أخير أما اللي قد حدله أما ده أيسيد تسك عادي أو حقوق أو بعش حبا كشري دجاله وشيب بالمرة يعني تحسن وسوي كذي له إن قرآن الصار حكمته حبا كسي آه ويستحمه ما أنا بروح عليه حبوس الصمان يا مدحون وحبوس شفر الصبر عيد وقطش لا مشت وحيبا كسر دجا بالصمر صار ما بروح يبا كسر لو يدي دول كذا ما أنا بحسس صبر على وحيلا وضع كيبا آه waxaan iga wadiidrukay digaag kan ku soo jeedno filabana kan marka sawdu ku shaqeynaya oo xagaaga talada qaado aan ku siino madaxweyni hadii kala si adiga cirka roob koog maalba ku dafna meela ka soo wursa wax ay ku gaarayaan ma jirto wadankii la qabsay saadii u dhagoolayso maalmay sano wax ka shaqan anuu maalmay ma jirtay adeer xukuumadda kulmay rag gaalay suubiyo kamid waa dugta muuso dhowr toban ka sano dhigeyd caankayga ku dhamaad baas wax naga wadiisana ma jirto waan ku qasaa rumaan ku sheegina حلقة ودي ثلاثة ساعات إيوه حكومة إيوه سيح الله اللي بدي ليه وحقيت سيقا وحوض الله حاشا إيوه رؤس داونا كسي كيريس ديكا قد ما يمدفعونها غرق مش شقين السدوين دادكو حوض الله حالا وحوض الله حاشي بيكي تماشن بغول شيربان وشيقني كواسنا وحي أهيان قار كميدا حلبانا دا بارلمان كا معمول كسومال لانو مثل إياه قبل كسناك غيرتي صبري برنامش كنا واقوبانا هيدا عادة شبيل نوان نغلاس عطان تهديك السيال قدهان برامج كان قبناه ورك الشباب العاو انت سيئا كسو قبقبين الناه فرسمدي استوديا كوبادي اسكو حركة قباه اذا عدة عبد الناصر عبد الرحمن ايوها بعدين لسو عزفين ايوزو ساري محمد داهر دقاني تاني ايو انتانو مركلة دبو كل مدونه اخيارتنا دقي ستاي وحانو دي لانها يسيدا سيو نبت قليو انتانو مركلة دبو كل مدونه اخيارتنا دقي ستاي وحانو دي لانها يسيدا سيو نبت قليو taanu markale dib u kulmi doono ikhtiyaartana dhageysatay waxaan u dilaynahay sidaasi u nabad galiyo